kulan degdeg oo ay isugu yimaadeen madaxda guddiga rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha rugta mudane Maxamed Sheekh Cali, loogana hadlayay qaabka ugu wanaagsan ee lagu gurmi karo ganacsatadii ku hantibeelay qaraxyadii musiibada ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Isniintii aan soo dhaafnay 3-dii bishan ayay xubnaha guddigu isku raaceen in loo gurmado dadkii ku hanti waayay musiibadii Beledweyne ka dhacday, waxaana kulan kaga qayb galay qaar ka mid ah ganacsatada uu dhibka soo gaaray, kuwaas oo ugu horreyn ka warramaya dhibta hantiyadeed ee gaartay. Qofka sabro oo musiibadaas xaq Ilaahay ka timid ku sabro inuu Ilaahay ciwal siinayo ajir iyo xasanaad aad iyo aad iyo u weyn Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Aniga waxaan ka mid ahay ganacsatadii oo magaalada Beledweyne ku ganacsanaysay bisha 3-deedii qaraxyadii oo mataanaha ahaa iyo 3-da qarax ahaay. Runtii masaa'ib weyn ayaa ka dhacday magaalada. Dad baa naftoodii ku waay iyo maalkoodii labadaba ku waay, dad baa hantidoodii iyo maalkoodii ku waay, dad baa labadiiba ku waay. Masaa'ib aad iyo aad weyn baa ku dhacday. Aniga ganacsatadii hadda waxaan ahay naf iyo maalbo naf aan ku waynin alxamdulillaahi subxaanahu wa tacaala. Anaga bacadlaha ragga ayaan joognay, qaraxii hore iyo kii dambe waan ka badbaadnay alxamdulillaahi tacaala. Qaraxii 3-aad ayaa wixii hantii hoo meesha yiilay ay waxay noqotay macnaha masiibo iska rabaari oo alla xaggiisa ka timid, meesha ayay ku baaba'een. Dhibkaasi annaga kaliga ganacsatada oo bacadlaha ma gaarin, laakiin beledka oo dhan elektroniga iyo meel walba oo magaalada Beledweyne ka mid a waa gaaray dhibkaas. Waxaan leenahay sabar allah idinka siiyo ku sabra. Qofkii sabra ayaa macnaha ajir iyo xasaraad aad iyo aad u weyn helayo. Dhibaatadaasna macnaha Ilaahay ma aragtay beddel khayr qabo, Ilaahay ha naga siiyo inuu Ilaahay ma aragtay ajir iyo xasaraad uu naga siiyana waa rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leeyahay dhibaatadaas magaca ganacsatada aanu ku hadlayo, dhammaan magaalada Beledweyne dhibaatooyin ayaa wada gaaray, haba la sii kala darnaado. Marka insha allahu tacaala dhibaatadaasna macnaha xag Ilaahay allaha kab ka siiyo iyo ciwal iyo khayr allaha kabadal allaha khayr qaba allaha ka siiyo. Meeshaan maanta waxaan isugu nimiday haddii nahay ganacsatada gobolka Hiiraan, gaar ahaan rugta ganacsiga, bal inaan Ilaahay idinkiis leeyahay ummaddii ku dhibaatowday qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, khaasatan dadkii ganacsatada ku dhaawacmay ama maankurada ku xoolo beeli xoolaha ugu burbureen, arrintoodii baana isugu nimaday alxamdulillaah. Hawshaasna waa ku dhex jirnaa dadkaasu in loo gurmado, ka ganacsi ahaan loo gurmado, qof waliba qofta kale waxay ku dhaanta ay ku caawiso. Sidaasaan meesha isugu nimaday alxamdulillaah. Hawshaasna inaan galnaa rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Cidii ganacsato oho ganacsadii walaalahood oho dhibaatadu gaartay wax u awoodo wax u geysan karto waa soo dhaweynaynaa insha allah. Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Maxamed Sheekh Cali, iyo agaasimaha rugta ganacsiga Shaafiic Xasan Guri ayaa si wadajir ugu warbixiyey kulankooda, iyagoona sheegay in maalmaha soo aadan ay samayn doonaan guddi ururiya hantida khasaartay gurmadna loo sameeya ganacsatada waxyeelada ay kasoo gaartay masiibada qaraxyada ahaa ee Beledweyne ka dhacay. Ganacsatada gobolka Hiiraan ay hogaaminaysa rugta ganacsiga gobolka Hiiraan maamulkeeda ugu sarreeyo waxa u ahaa shirkaas sidii looga hadli lahaa dhacdadii ka dhacday degmada Beledweyne, culayskii ka dhacay, hantidii ku burburtay, naf iyo maal lahayd. Waxaa Ilaahay mahadiis ah maanta intaas way noo suurto gashay. Waxaana insha allahu tacaala laisla gartay in iyadoo ay hogaaminayso ay udubdhexaadna u tahay rugta ganacsiga gobolka Hiiraan in guddi loo saaro, guddigaasna ay dib laga soo sheegi doono insha allahu biidni ilaahi alkariim. Waxa ka dhacay meesha waa hanti badan oo ku burburtay, guryo ayaa ku burburay oo dhan kastaba leh. Marka ganacsatada gobolka Hiiraan waxaan ugu mahad celinaynaa sidii ay sameeyeen oo dadka kaleenta ugu soo gurmadeen intii dhibka uu gaaray. Annagana insha allahu tacaala waxaan ka qaadan doonaa kaalinta annaga aan leenahay. Dadka kaleenta dal iyo dibad joogana waxaan ugu baaqaynaa insha allahu tacaala dadkaas inay ka qayb qaataan sidii ay wax ula soo gaari lahaayeen. Maxaa yeelay ninka walaalka hadda wax gaaro, culays gaaro, ninka kaleenta walaalkiisa inuu kaalmay ayaa loo baahan yahay. Waxayn tahay waa waajib na saaran annagana ka maamul ahaan ama ka rug ganacsi ahaan waxaan diyaar u nahay habeen iyo maalin waxaan u taagannahay ganacsatadaas dhibaatadii gaartay sidii ay ku badbaadi lahaayeen wax qiimeyn loogu soo sameyn lahaa iyo talabixin intaba inaan annagana kaalinteena qaadano hormuudna u noqono insha allahu tacaala biidni ilaahi alkariim. Madaxdana insha allahu tacaala guddoomiyaha sidau noo sheegay waa guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan Maxamed
شيخ علي عدي إن شاء الله وحن كسو قيمين يتلبحين كسو سمي دوناوة وحي أو كالينتو أو تلاح مانتو أو أي تاريخ وطهي سيدة بيش أكتوبر وحا كلنا نعادي هين سووي مدي روكتا قناعسي قبل كهيران سي أي وغتا عسيان خساري نفي مال بلها أي سو قاري قناعسي تدو قبل كهيران مدام روكتا قناعسي أي مسؤول كتاهي قناعسي تدو قبل كه rugta waxay ka tacsiyeynaysaa khasaaraha naf iyo maal balaha ee soo gaaray ganacsatada gobolka Hiiraan hadii alle yiraadana rugta ganacsiga waxay u saari doontaa gudi khubara ah oo ka soo tirkoob ku soo sameeyo khasaarahaas ka dhacay ganacsatadana gaaray gudi farsamo ayay u saari doontaa rugta ganacsiga marka waxaan ka tacsiyeynaynaa khasaaraha naf iyo maal balaha ee soo gaaray ganacsatada gobolka Hiiraan عبد الشكور محمد حسن وربعين تشبه اللي بلد وينه.